dareemaase in dadka adii si xun kiila dhagamayaan waddanka ama awdheeda meel isinku koyteen dartiye dhibaato kiila kulantay in adii reer ijaarto ama reer gadato sabab la xiriirto waddanka adii ama reerka isinku koyteen dartiye ama daris dheeda dhibaato kiila kulantay sabab la xiriirto adii ama reerka way ki dhalateena waddan Mareykanka ahayn dartiye videogan way kiin sharxaye xuquuqdaar iyo dhibaatooyinkan iyo walaagii aad ku qabad lahaytay gargaarka sharciiga ee Vermont Legal Aid way kaalmo bilaash ee dhiniga sharciiga siiye dadka reer Vermont nisoo weeru korte ama way ka fiiri korte bogaayna internetka si wale aad ku barato dhibaatooyinka ka saabsan sharciiga oo badan geega way ku wada hadal doonaa waliyaabo ka saabsan reer dheeda liiska takoraw sabab la xiriirto qofka asal ahaan meel uu isku soo jeedo ama dadka la dhaladeen waalidiintu meel ay ku kooyeen dartiyo iyo sida adi kaalmo in hal lahaytay ku wada hadalnooy takoorka dhiniga reerka waddankan Mareykanka way jiree sharciyaal adi ko ilaaliyaa in likii suubiyo takoor sabab la xiriirto waliyaabo adi kii saabsan dartiye mid ku mid ayo takoorka way waa in likii takooro meel asal ahaan adi ku soo jeedo dartiye waddanka Mareykanka dartiye way sharci daro ayaa in likii suubiyo takoor litka ayo ama ku soo horjeedo ee dhiniga reerka sabab la xiriirto waddanka ama meel aad ku soo jeedo dartiye ama waddanka ama meel waalidiinta ama awowdheeda ku soo jeedaan dartiye tan way link weereeye takoor qofka asal ahaan meel ku soo jeedo haddii qof si dadka kale ku duwan adigii la dhagamaayo sabab la xiriirto waddanka adi ama reerka ku kooytan dartiye taas way link weereeye takoor qofka asal ahaan meel ku soo jeedo way kale oo waliba takoor qofka asal ahaan meel ku soo jeedo ate hadii qof si dadka kale ku duwan adigii la dhagamaayo sabab la xiriirto hadii iyee in mudayaan in adi ku kooyti waddan kale xataa hadii ad amareerka isin ku kooyne meel iyee in mudayaan sidaan akiye takoorka qofka asal ahaan meel ku soo jeedo way in akaadu korte qof kiin diidaw in adi reerko gado sabab la xiriiro in adi ama waalidiinta isin ataan dad soo galooti milkii la sharci shalduun dadka kiila dhagamaaw adi iyo dadka kale oo reerka deganaayaan si shalduun si la dhagamaaw ama daras adi dhibkii haayo tusaalooyin kalena wooko way waa takoor reer marka qof diriska ayo oo adi ki dhaho waliyaabo badan oo xun oo ka saabsan qoomiyadda ama meel isinku kooyteen wal ka saabsan way waa takoor in qofka reerka koogadaaw adi inkii dhiirigeliyayna in adi ku noolaato xaafad sabab la xiriirto marka qofkaas in maleeyaaw in adi meel anii la qabsado korne dadka xaafadaas degan ad aanay la qabsado korne dartiye way waa takoor in ururka milkii dheeda reerka adi ka dhahaan reerka dhatiis maksurudu korto ama mikdhajiyu korto waliyaabo diinta ka saabsan laakiin dadka kalen ogolaadaw in waliyaabo diintiyo ka saabsan ama laku qurxiyaaw inay ka dhegsadaan way waa takoor reer haddii milkiiliga adi ku roojiyo in adi reerka ki karsato cunto dhaqanka ayo ama cunto kale oo waddanka adi ku soo jeedo ama waddanka waalidiinta ku soo jeedaan cunto noocaas ee haddii adi reerka karsato lako reebo oo kale jirtee waliyaabooga uni soo sheegni mid ku mid ayo oo adi kii dhiyi wal su'aal ah qabtee nisoo weer ama koy xafiis dheedayno mid ku mid ayo ama bogaayna internetka kaalmo noo soo warsooy uni kiin diyaariyaane turjumaan bilaash ayo haddii adi turjumaan imbaahato kaalmo walaagi ayo nasoo weer inbaahantaa turjumaan nin sheeg luqadda adi ka hadalaaso uni kiin diyaariyaane turjumaan bilaash ayo way wal koo warsadaane dhibaatooyinka adi ka haysadaan
dhibaatada walaagay ato dadka ama qofka adiga qabto magaasho ama telefoon lambar show sidoo kale way ku warsadaane magaaga meel aad degento iyo dadka aad isla degantaan ama way seedo korte mid ku mid ayo xafiis dheedaayno mid show Vermont datiye shan xafiis ayaa kalena bugaanyo internetka ayaa ku halo korte xafiiska adigiin dhow sidoo kale bugaanyo internetka ayaa kaalmo ku halaase buga way ku baradaase wal badan oo kisaabsan dhibaatooyinka dhiniga sharciga oo shal duwan way ku qornaa qoraal iyo way kaloo ku halaase videoyaal kisaabsan dhibaatooyinka dhiniga sharciga sidoo kale kaalmada qadka internetka ayaa ku soo dalbado korte lambarka telefoonkaayna way waa 1-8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 -
horumarinta bilad deeda ayaa maalgelisi shaqadayno.